waa galabnimo jimca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20ka bisha Agoost sannada 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakada Sirta Media. Tan iyo intii uu xilka qabtay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ku soo beegmay xilli xiisad siyaasadeed ee ka taagan tahay dalka, wuxuu si qoon yar socodnimaha u wajahay mowjadihii siyaasadeed ee dalka ka taagnaa, isagoo markii dambe lagu wareejiyey maamulka doorashada dalka. Roble oo mar loo haystay inuu yahay siyaasi aan awood lahayn oo ku shaqeeyay rabitaanka madaxweynihii magacaabe ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa soo maray fursado ugu faa'iidaystay go'doonkii Farmaajo ka haystay dhinac kasta, wuxuuna ugu dambeyn isku arkay inuu door madaxweyne qaadan karo. Roble ayaa xukuumadda xilgaarsiinta oo uu hogaamiyey waxay shaqada u taalay ahayd oo keliya in dalka ay gaarsiiyaan doorasho, laakiin waxay dhex gashay arrimo waaweyn oo ka baxsan shaqadii ugu muhiimsaneed ee laga sugayay, taasoo inteeda badan ah olole siyaasadeed oo Roble uu ku dhisanaya magac kuna qoranaya CV siyaasadeed cusub. Qodobada soo socda waxay caddeyn u yihiin in Maxamed Xuseen Roble uu ka faa'iidaysanayo xilku u ahaa ee waqtiga kala guurka, isagoo isku diyaarinaya dhisidda magac iyo waxqabad uu ku noqon karo musharrax madaxweyne oo miisaan leh. Haddaba dhisidda xiriirka arrimaha dibadda kadib caleemasaarkii madaxweynaha Jabuuti ee May 2020 oo Roble uu ka qaybgalay halkii uu tagi lahaa Farmaajo oo xiisad kala dhexaysa Ismaaciil Cumar Geele, waxaa joogta noqday socdaalada uu ra'iisul wasaare Roble uu ku tagayay dalalka dibadda, wuxuuna qaatay tallaabo uu wax ugu bedelaya siyaasaddii arrimaha dibadda ee dowladdii Farmaajo ku socotay 4 sano ay talada haysay. Socdaalkii Ingiriiska, kii xasaasiga ahaa ee dalka Kenya, iyo safarka dalka Masar oo la filayay inay dalalkan ku soo xigaan wuxuu Roble ku muujiyey inuu qaadan karo go'aano waaweyn, isla markaana uu geli karo heshiisyo xilli uu weli xafiiska jooga madaxweynihii magacaabay, isla markaana uu diidan yahay dhaqdhaqaaqiisa. Dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo dalalkii uu la dirirsanaa Farmaajo waxay ka dhigan tahay in Roble u bareeray magac kuraasashada hagaajinta arrimihii lagu eedeynayay Farmaajo. Dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Farmaajo, wareegtadii uu madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu joojiyey xukuumadda in ay wax heshiisa gasho xilliga kala guurka, iyo jawaabtii adkeed ee Roble waxay caddeyn u ahaayeen khilaafkii labada mas'uul ee dibadda u soo baxay, waxaana ka horreeyay xilka qaadistii Roble uu ku sameeyey gacanyarihii Farmaajo ee Cabdullaahi Kulane Jiis Mariixan oo ka mid ah madaxda hay'adda NISA. Dagaalkan waxaa hoos u dhigay madaxtooyada oo dooratay inaysan si toosa uga hor imaanin Roble, balse ay qaabab kale ula tacaasho, laakiin Roble oo sii wata shaqadiisa iskuna darsada xilalkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa xaaladda ugu sii daraya. Roble kama gaabsada in uu ahaa ninka dalka ka badbaadiyay dagaal markii uu Farmaajo ku dhaqaaqay muddo kororsiga, iyo in uu doorasho xalaal ah qabanayo halka Farmaajo uu rabay doorasho uu ku soo laabto. Sidoo kale wuxuu awooddiisa ku tijaabiyey xilka qaadista xubnaha ugu dhow Farmaajo, haddana wuxuu ku dhex jiraa la wareegidda siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka oo isbeddel weyn uu ku sameynayo. Daba dheeraynta doorashada, Roble oo hadda madax u ah guddiga wadatashiga qaran, waxaa muuqata inuusan awoodda saarin dedejinta doorashada oo marar badan dib u dhacday, isagoo ku mashquulsan safar dibadda ah, taasoona xagajiid ku riday socdaalkii doorashada oo aqalka sare weli aan soo dhammaanin, welina uu taagan yahay khilaafkii garabyada Soomaalilan. Hore waxaa u soo baxay warar sheegaya in Farmaajo uu doonayo in xilliga doorashada la gaarsiiyo ilaa Abriil 2020, laakiin waxaa muuqatay in Roble uu fursad u arkay in doorashada ay sii daahdo si ay ugu suuragasho inuu magac samaysto kana mid noqdo musharaxiinta rajada leh. Ugu dambeyntii, Maxamed Xuseen Roble oo marar badan sheegay inuusan ahayn musharax, isla markaana uu doonayo doorasho xor iyo xalaal ah inuu dalka ka qabto, laakiin waxaa suurtagal ah inuu ka mid noqdo musharaxiinta xilliga ugu dambeeya iskeena masraxa tartanka, isagoo ololaha ku galaya inuu dalka gaarsiiyo doorasho, isla markaana uu hagaajiyey qayb ka mid ah khaladaadkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xilli ay jiraan siyaasiyiin magac iyo maamuus leh Soomaaliyana laga wada yaqaano, ayaa qaarkood ay sheegeen inay doonayaan inay isku soo taagaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa haddana xubno xilal sare ka haya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada laga yaabaa in lasoo sharaxo. Shabakada Sirta Media ayaa xog ku heshay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu diidanaa ra'iisul wasaare Khayre inuu isku soo sharaxo madaxweynaha Soomaaliya, taasoo keentay in sanadkii hore bishii Juulaay 2020-keedii uu Xasan Cali Khayre baarlamaanka codka kalsoonida kala noqday. Waxa uu iska ilaaliyey Farmaajo qof dowladda Soomaaliya ka tirsan inuu kula tartamo musharaxnimada madaxweynaha, ee la wareejiyey lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyay in dowladda Sacuudiga ay doonayso sidii ugu qalqaalin lahayd Maxamed Xuseen Roble oo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sacuudiga ayaa rabtay inay taageero dhaqaale ku bixiso Roble oo siyaasad furfuran la yimid xukunka Soomaaliyana u aragta mid kasoo bixi kara. Hore waxaa jirtay Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Qoorqoor oo ah madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland oo la suuq geliyay in ay madaxweynaha Soomaaliya isku soo sharaxayaan. Haddii ay tani Roble inuu isku soo sharaxo ay dhab noqoto, lama oga hankii dib u doorashada madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay siyaasiyiinta mucaaradka isku dhaarsadeen in ay ka hor istaagaan. Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay in aan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiiseynayso inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.
السلام عليكم سيرت ويدي وين السلام عليكم وافي عنها ما شاء الله وافي صدي اذا عدي ان ارنت سوي كسو عطو اذر وكذا لكن بريما منيستر كمركي اللي يري وحاتا بريما منيستر حيل جارسين او دور شلو حيل ساري انو ميل والبا ادورو ميل والبا كو هادو او اوسا كشقين دور شري يا ودن كي انو كبا حابا ما هاني سدح بلودي وح مدعا يمنو اللي يري ودن كعقا روكو اوليك انو ميل والبا او هادو او قلو والبا او قعن هاتيتو او قلو والبا او كو اردو بريما مانيستر كومركا او بريما مانيستر فول ياي او حكومات عقاب الكودو اي ايه تهشي سيداس ايو نظام يداس انو قلو لكن انو سي اردو سو اردو هبا الدرب مدعا كودو ودن كي مالي مال قرحة كسعودة الشباب كي ايو واحا استيقل مدو حلي بانا دي اقل كوصر لما ديارين qoladii loo idmaday ee gudiga heesh gudiga ee doorashooyinka waa iskhilaafsan yihiin wax walba qariban waxa uu ninkan la sii ordaa maxay tahay kulligood cudurka ku dhacay cudurkan ah si dangag soo dangag maxay tahay oo diyaarada xunka shilmaadka loo siiyo loogu si dangag maxay tahay shaqada ma male weli bari ministerku male male inuu heshiisiyo iyo sacuudi arabiya iyo dubai iyo qatar iyo inuu masar iyo inuu kenya inuu waxaas inuu gala ma ahayn waxay ahayd inuu wadanka cagaar dhulka u dhigay ee Soomaa wixii loo dalbaday ma ahayn ma ahayn inuu dangago ma ahayn heshiisyo inuu galo haddii uu qabanayo inuu wadanka xoreeyo ay ahayd inuu wadanka cagaar dhulka u dhigay ee Soomaa wadankiisa ka shaqeeyo waxaa soo dhacay imaalaha Soomaa wadanka markuu dajiyo oo wadanka dawlad iyo wax uu ka sameeyo ayaga imaalaha diyaaradooda ku imaalaha Soomaa waa maxay bilaqada tirada badan bilaqada noocaan maxay ahayd oo dhinac walba bilaqada socota bilaqo ورب الفيرية باللغة صوت البوغادية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم سيرة ميديا وإذن سلامي وإذن سلامي وإذن سلامي سيرة ميديا مركة وحن ربعين عن إذن كو درسته أو أد بوغادسان أو أد شيختان داتك اللحة السوقي أو أنسون أي كو حفظ الشاب اللي دغوص أو أي سديد دا قف سقالك قف أو أي حسوقي ee arintaas apologize male waa in laga saara oo aad bogaadisan in dibad baxayaashu ay yiraahdaan ha naga baxdo Amazon ha naga baxdo waa in lagu bogaadiyo waa in arintaas laga saara wadanka ee in la mudaharaado mudaharaado oo dadkii ari camal laga dhigo diye la raadiyo ama ii qorada iyo waxaas u dhaasana wok waa wadanka in laga saaro waa cadow terrorista oo nala ku soo beegay ogow sirta media arintan waa arin daba dheer wax nabad ilaalin la yiraa ma aha waxa suuq meel walba laga keenay oo Soomaaliya la rabo in lagu tirtiro oo Kenya iyo Ethiopia in loo kala gooyo la rabo Soomaaliya arin daba dheer waay African Union gumaysiyaal waaweyn aa gadaal fadhiya ayaga waa la soo adeegsaday arintan waa arin maartay dadka Soomaalida loo soo adeegsaday waa jaranjaro African qolo kale soo adeegsatay African kuna qolo Soomaaliya soo adeegsaday qolo Soomaaliyana qabiilaadkiisa si adeegsatay arintan waa arin daba dheer oo daba tirid daba dheer ah hal laga fikiro hal la bogaadiyo dadka la xasuuqay waa dad Soomaaliyeed waa dadka magi Amazon inay si joogtana maba u leh waa in laga saaro farmaajo haddii ku ganbaa ama madaxweynayaasha umumka ah Soomaaliya inay baartaan oo si xasuuqan rabaan ayaga caqabad ahtaa ah kuwa xataa hadda failka soo gala caqabad bay ka mid yihiin Soomaaliyeed iyo dowladnimo ka hor istaaga Soomaaliyeed dowlad xalaala Soomaaliya in loo dhiso lama rabo waa dad la wato oo dhuuna qaata oo si baabi'inaya magaalada iyo wadanka bari ninkii ku xasuuqay soo farmaajo ma ahayn dadka daasani woog marka inuu maanta wax ka qabtay iyo inuu mudaharaad ka dhiidhiyay iyo ma ka sugan asagaaba xasuuqe ha laga saaro ummadda Soomaaliya hamidowdo arintaas bogaadi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu adigo wareerin warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa sirta media adigo wehelka runa Media.